madaxweyne ku xigeen wasiirada inta ka fadhida culimada ganacsatada injineerada dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaahi mahdi sidaa la ysku wada raacay sawir qurux badan baa ayaa layna tusay maantan qolow mahma waxaan ku beri baa masaajid sheekh nin sheekhaba aada u qudbadeeyey oo ka sheekeeyey faa'iidada laga helo haddii sadaqad la bixiyo marka aakhiro iyo isa ilaahay loogu dhowaanay wuxuu dhan buu sharxay dadna nin dadkii ka midaba aada u qeerooday oo $500 bisku qoray dhowr cisho kabacdi markii lacagtii la bilaabay ama dhowr wiig baa la yidhi ayaa lala hadloo yidhi war hebel hebel soo mateed haa masaajidkii caynka ahaa haadir waan garanaya $500 ku qorna baa lagaa doonaya marka wuxuu dhi war waan qeerooday inuu xumahayo qeyruun baa iga yeedhsiisay marka quruxdaa badan waynu arkayna deytaalkeenina waan ognahay annaga hadii jeer ganacsataanu nahay waxaa nala ehela dadka ganacsatada ah waynu ognahay oo suuqaasi wuxuu ahaa marketka ugu weynaa madaxweyne aynu lahayn dad badan badan baa ku noolaay oo istaba yaallay dhaawacaasi weli mujtamaciina uu ku socdaa dad kalena dad badan baa ku jira oo waliba dadkii dee lixdameeyadii hargeysa abuuritaankeedii ay ka soo asaasantay ganacsatadii maanta ray qaar badan baa baahan oo kale ku nool ahaa oo waqtigii duruufuba aada ugu adag yihiin haddana xishoonayo guryahoodii joogoon hadlaynin waxa uun muhiina inaanu xil iska saarno culays badan baa haysta saddex bilood deymkeen ugu maraysa marka uun iyagana ina qaybta aynu gacanta ku hayna ee dee xukuumadda waynu dhisan karnaa waa qurxisan karnaa waqtinaba qaadan kartaa laakiin dadkaa shacabka ee baahan culays baa jira ha loogaado dowlad ahaan sidii loo dadaali lahaana ha la sameeyo annagu berigii lacagtii aanu ilaahay ka rajaynaynay meel fican bay noo maraysaa runtii ummadda soomaaliyeed iyo somalilandbana xil badan bay iska saareen inay hawshaa wixii itaalkooda ka qayb qaataan anaguna berigii dadka markaanu idiin nimi waanu xukunayunoo ninna waxmaana weydiin laakiin markaanu idinla soo eersanay dadkii deenni waliba wuxuu mar haddii meeshii halkaa lagaga dhawaaqay dadaal lacag badan baa nala siiyey weli lacag badanna waa naga maqan tahay taana markii waqtigeedu soo dhawaado wixii waxna siiyeyna ummadda waa u sheegeen wixii waxna siin waayeena waa loogaanayaa ayaana waxaan rabnaa in ay wuxuu noqoto suurad muuqato hadda waxaan sameynay beige hadda lacagtii baan ku wadnaa wixii ummadda meel walba ha ka yimaadeena wixii hawshaa loogu talagalay iyadoo sideediya bay taallaa lacagaanu marka saarnay mooyaane dib in lays ogaado oo dalka lawadaleeya waxbaanu ka goranaa qolada ganacsatadii ninka wax ku celinaya ninka diidaya bain la ogaado mise muxuuna ogaadaan dowladduna ogaatana iyana waa daruuri waan isleenahay waana samayn doonaa bidmillahi albaari da kheer baan noo rajeynaya ilaahay aynoo dhammaystiraun anaan dadaal laun sidii aynu shaqada u bilaabi lahayn bidmillahi albaari waana idiin mahadnaqaya wasalaamu calaykum.